السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي ما أنتم حايدين وضاء إن حسمين إن سوغو وباستو إن أنتوا حنكو هاي استمر كنا إلى سعرتين الربع. أنتوا حنكو هاي استهيل بشيشيت. أنتوا حنكو هاي استا بربروني وعجارة. أنت كبسرو. أنت نتون. مركو حاربا سوغو ده حسمين أيو. إن إن هيلب عن ميد بول عن كسمين هيلب عن كوسكوس عن كده هو سوغو ده عن كل رجوع. marka ina san aso eh ku riday marka waxa rawa hilibka inaan shiido ina hilibka shiido habka isku daraay aan u shiida kuskusay kulli ila socda insha Allah marka hilibka xasmeenaya makiinada ku ridanaya hilib eh bas in kasto makiinada ay iska yar tahay laakiin qiyaasta ina kula socdo waay iska san ku shubanaya hilibka soo shiidanaya iyo waxaan ku shubanayaa tuun tuunka lagu shiido qabaqaba carafka biyaleysa waa carfeysa tuunkan ku shiidanayaa iyo barbarooniga iyo waxaan ku shiidanayaa ku ridanayaa kabsar aan ku ridanayaa intee kabsar eh marka asxaabey waxaan soo shiidaa maanta waxay ka shidan tahay baasto shidan tahay ila socda marka isku daro cusbana waa tan ku shubanayna milix waa milix eh kulli suugadana marka la dalacay milix waa u baahan tahay laakiin kan waxa waa dhaxdo ka galaay waa soo dhadhan u yeesto test fiican oo u soo baxo marka maanta waxay ka shidan tahay baasto iyo suugo meatball eh ama shiishid oo kabaab ama loqo kursay marka kan baasto leh ma aha wax kasta lagu sameysan karaa waxaa lagu cuni karaa kabaab dheedheer laga dhigan karaa ama eeshka ilmaha waa lagu siisan karaa bada maraqa laga dhigan karaa oo alaab alaab in lagu darsado bariis waa lagu cuni karaa bariis aad wuxuu diidaayo ma jiro marka waa kaas asxaabey nala socda ana naga iloobin asxaabta like share insha allah waxaa idin tusaaya sidaan u sameynaa ninkuu sadex galasaas isku dhex daro marka waxaan sameynaynaa waa kuskuusanaa labo gabal yaraa u qaadanaynaa qof la arka asay ku xiran tahay sida uu rabo inuu suugada ka dhigo hadduu rabo waa yaryareysan karaa hadduu rabo waaweyn uu ka dhigo karaa ani laksasan jeclahay inaan ka dhigto qiyaastaasaan ka dhigana hadduuni نحن سيرتين سكابكا إن شاء الله مركا سيوغا دعا سمينا عينا وعين تسايا كل كبسرة يتون كل بربرون والوكشير سيوغا دعا والوسي درايا كل فوكسو بحايا إن شاء الله هم نقلايا مركا راكس مركا الله وحاء أباهم كمين كمين تلوكسو قرأ طلبك إن شاء الله هني بسوا سمينا هني بسايا كأنت سعيدين رافايا هلا سعيدين تسب قص كل ما إذا تسكره إن شاء الله أسلس علينا وحي كلو لما نقدر أنا بسوا تسايا أصحابي واكنا هاد سيوبي عند العنينا مرك أنت وحاي وجود تسليت إن حنك شو بايا بصل كسر بصل شو بايا على حبة أو بصل إهواي كبس شاس شوفوني بس شاسن سو بدوت سنينا علينا حبة حبة ستيب ستيب يعني كسر إن شاء الله وقنا دو حطوا لينا شوفنينا يعني اللي شوفنينا يعني يعني في شيء استعمال أنا كنا استعمال بس لا
madam burger la iska joogo wax balahay in shaqo lahayn fresh kale iska sameysta ka insha Allah si uga kala noo aniga soo tusaa aniga soo wada oo noocyo badan ah marka asaas marka ugu rido waxa idin tusayaa oo kale intana waxaan ku haystaa laba nooc oo barbarooni ah kan cagaar waaye kanna waxa waaye jaalo waaye marka labadan nooc oo barbarooni ah qofkii rabo hal nooc ku darsan karaa qof kasto waxa waaye asiga eeya choice kiisa waa si qof kasto marka intaan ku shubaa marka inta saas ugu shubo waxaan ku shubanayaa xayro milix ah milix yar aan ku darsanayaa marka sadaaya hilibka milix aan ku shiiday marka saas waaye asxaabe ila socda dabka aan u dheereysanayaa marka insha Allah soo noqonayna markaan dejinayaa idin tusaaya saabe inta waxaan ku haystaa aan kusoo shiitay kabsaro iyo tuun aan ku shiitay marka waxaa hadda waa la dejinayaa marka la dejinayo alaabtan ku sabanaynaa kusuurii jaa saasay weyn ku taagoos eeg male daah male easy daad masha Allah daad daad Yeah. Can also, inshallah, share it in the comments.